dirirtii diblomaasiyadeed ee u dhaxaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu kala adkaaday waxana la helay cadeymo dheeraad ah oo muujinaya in dawladda Soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho loogu awood sheegtay dhinac kasta waxaynu eegi doonaa saddex ka mid ah talaabooyinka diblomaasiyadeed iyo dhacdooyinka ka jahwareeriyay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee ay dawladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland sida wadajirka ah u qaadeen iyaga oo iska kaashanaya Hirgelinta heshiiska ay ku wada galeen 2 bishii 2aad 2024 magaalada Addis Ababa warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa dawladda Itoobiya ayaa dhirbaax siyaasadeed oo aan ka soo kabasho lahayn ku dhufatay diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya kuwaasi oo u xusul duubayay sidii ay u joojin lahaayeen heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee laga yaabayna waxa koow ka ah galaangalka siyaasadeed ee ay Itoobiya ku sameysay arrimaha gudaha waddanka Soomaaliya iyadoo Jamhuuriyadda Soomaaliland ka madax bannaan tahay si rasmi ah u aqoonsatay ayaa Itoobiya waxa ay qaaday tallaabooyin cajiib ah kuwaasi oo ay ku kala jajabinayso maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya ee shanta ka kooban iyada oo ka samaysatay xulufo taageersan iyo gobollo kale oo ku dhawaaqa gooni isu taag waxana koobka ah Koonfur Galbeed gobolka Koonfur Galbeed oo ciidanka Itoobiyaanka ah ilaaliyaan xiriir dhowna la leh waddankaasi ayaa xariga u jaray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyadoo ay la kulmeen saraakiisha sarsare ee dawladda Itoobiya hoggaaminayana ciidanka nabadgelyadiisa sugaya iyo safiirka waddanka Itoobiya kaasi oo lagala hadlay arrimaha diblomaasiyadeed iyo taageerada heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya waxa intaasii dheeraa in lagala hadlay sidii ay u aqoonsan lahaayeen maamul goboleedyadaasi Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aan loo baahan xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho tanina waxa ay dhacday intii ay ku mashquulsanaayeen diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliya dacwadaha arrimaha dibadda iyo sidii ay gobolka xulufo uga sameysan lahaayeen waxa si arintaasii ku xigay oo talaabo kale oo la yaab la noqotay markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dani si toos ah khadka telefoonka loogu la soo xiriiray kaasi oo dawladda Itoobiya ay u soo dirtay wafdi ka tirsan ciidankeeda iyadoo is afgarad laga gaaray heshiiskii siyaasadeed ee labada dhinac ka dhaxeeyay kala jajabinta maamul goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujinaysaa in la tuso mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho awoodda ay leeyihiin iyo inaanay sanadkan 2024ka waxba awoodin oo aanay taladooda iyo arrinkoodu ka socon karin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho intii ay mas'uuliyiinta Soomaaliya ku hawlanaayeen inay masaajidada ku qabtaan shirar jaraa'id iyaga oo weerar afka ah ku qaadaya Soomaaliland ayaa Itoobiya waxa ay qaadaysay tallaabooyin ficil ah oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo ay ku suurto gelinayso heshiiska u dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya meel hawli taallo iyadoo aan hadal looga baahnayn ayaa tallaabooyinkani ay ahaayeen kuwa la filayay inay dawladda Itoobiya qaadayso uguna awood sheeganayso mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya ee ka soo horjeestay heshiiskan Soomaaliya ayaana shakhsi kasta waxa uu ogyahay waddan kasta oo geeska ku yaala inaanay u babac dhigi karin dawladda Itoobiya waqtigan xaadirka dhacdada diblomaasiyadeed ee labaad ee dhirbaaxada ku noqotay dawladda Soomaaliya ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Hargeysa taasi oo jab siyaasadeed iyo wajigabax weyn u ah mas'uuliyiinta Soomaaliya waxana uu halkaas kaga dhawaaqi doonaa aqoonsiga Soomaaliland isaga oo goobihii ay dawladda Soomaaliland ka kiraysay soo booqan doona si rasmi ah ayuu ugu damaashaadi doonaa waddankan madaxa bannaan ee Soomaaliya ay ku muransan tahay madaxbanaanidiisa iyadoo uu amar ka haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale shacabkuna ay si diiran ugu soo dhoweyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland tanina waxa ay noqon doontaa dhibaax kale oo diblomaasiyadeed iyo awood sheegasho aan qarsoonayn oo Soomaaliya lagu muquuniyay diblomaasiyiinteed hase yeeshee mid saddexaad ayaa jirta Soomaaliya ayaa waxa ay ku hawlanayd maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeysay inay xulufo siyaasadeed ka samaysato gobolka iyadoo oo safar gala bixisay waddamada aanay Itoobiya isku wanaagsanayn ee ku yaala geeska Afrika hase yeeshee arrintaasi waxba ugama suurtagelin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna bilaabay dirir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Soomaaliland ayaa la soo afjaray dawladda Itoobiya ayaa waxa ay ku leedahay galaangal siyaasadeed oo xoogan geeska Afrika waxana ay ka mid tahay dawladaha ugu awooda badan tanina waxa ku muujinaya shirka igad oo ka dhici lahaa waddanka Uganda madaxweynaha dalkaasina uu martigelin lahaa kadib markii ay diideen waddamo ka tirsan urur goboleedka igad inay ka qayb galaan shirkani oo ujeedka loo qabanayay ahaa sidii loogaga hor iman lahaa heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya
ايا قود هان با فاشل كسور لما دي دقدقا قيسي وحنا دولة ايتوبيا اي قاضي تلاب الدبلوماسية دي دو عريامسي iyadoo la arkayay raisul wasaare Abiy Ahmed oo ninka gudoomiyaha oo igad ku casumay goobaha dalxiiska ee Addis Ababa saddexdan dhacdo ee Soomaaliya lagu muquuniyay fashilka siyaasadeed iyo wajigabaha diblomaasiyadeedna horseeday iyadoo mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ay ku hawlanaayeen intii ay dhacayeen dhacdooyinkan banaanbaxyo inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo sidii ay hadal xanaf leh ugu marin lahaayeen Soomaaliland warbaahinta